فالله دك أحد بوجهه هي وين الدنيا إن جيست كلا واحد شراء إن تطبلون رجلي لف على ذا ورقة أشجع إن لقوا عايم مسؤولين تحس بيدا معارتك إن أذكر لقوا صدق مريعة عايدة مسؤولين تمعارتك تايدا صدر إن وريال بدن با كشقي وزارة دورفا فانت أذكر نواد كميت آيات هاي إن تطبل روح السويدية سهيب وحسيت الجار كاف على ذا ورقة سجل لودي بي يدا فعلى ذا ورقة إن أجن مرة بدن الشخصيات iyo masuuliyiinta xisbiyada lagu soo qaato mararka qaar aflagaadooyin ay ka lagu geysto in birka maalin hadii masuuliyiinta mucaaradka faalada warka ku dhaliin in lagu dhaliilaa imaadaan wasaaradada maxaad ka filaysaa dawdayaal halkaad naga daawanaysa waa telefishanka horyaal aniguna Cabdiraxmaan Juunbaan ahay barbarkayga wax taageen wariye Suhayb oo ka tirsan shaqaalaha wasaaradda warfaafinta wuliba ah wariyaha akhriya badana faalada warka oo ka baxda telefishanka qaranka Soomaaliland Suhayb ku soo dhawow telefishanka horyaal een faalada warka een waa warbixin laga akhriyo telefishanka qaranka een marar badan een dadyo kala duwan lagu soo qaato een suhaybahan falcelin noocayaa ayaa kaaga soo noqota faalada warka markaad akhriyo een juba adiga hore albaad baad mahadsantihiin een falcelinaha dadku kala duwayeen positive iyo negative way leedahay een laakiin falcelinaha wanaagsan ayaa badan runtii dadkuna ay aad ugu soo falceliyaan faalada dadku aad buu jecelihiin weena danayaan waana ka warranta aan qaranimada jamhuuriyadda Soomaaliland ilaalinteeda iyo sidii bulshada reer Soomaaliland ay qarankooda u ilaashan lahayn in geesta kale waxa jira in dad badan oo dhaliila faalada warka oo sheega in lagu caayo masuuliyiinta xisbiyada mucaaradka in adigana lagu soo dhaxmariyo caayida masuuliyiinta mucaaradka taayada sadar ma jiraan wax ayo la soo dhaxmariyo aniga faalada waa degaysatay waana daawatay wax ayay faaladaasi leedahay ma jirto way jiraan dad dhinac kale oo arki kara laakiin faaladu inta badan wanaag ba ka hadashaa xisbiga mucaaradna ma caydo xisbiga mucaaradku waa masuuliyiin qaran in xishmad iyo karaamo way naga mudayeen mana cayna mana aflagaadeyno in wariyaal badan ba ka shaqeeyo wasaaradda warfaafinta aduguna waa kamid ayaa tahay in dad badan waxay isweydiinayaan Suhayb waxa sida gaar ka faalada warka saga lagu dhiibay iyadoo faalada warkeen ognay marar badan shakhsiyaad iyo masuuliyiinta xisbiyada lagu soo qaato mararka qaar aflagaadooyin ay ka lagu geysto horta walaal anigu wax si gooni ah lagu xishmi jirto laakiinse shaqadeedu bay qayb ka mid ah noqotay iyo qaybtan kaga soo hagaagayo qarankan shaqada aanu hayo umbay tahay masuuliyiin aanu si gaar ah u taaga iyo qaar aniga lagu target gareeyay toona ma jiraan een birka maalin hadii masuuliyiinta mucaaradka faalada warka ku dhaliin in lagu dhaliilaa imaadaan wasaaradada maxaad ka filaysaa saybahan waxaan ka filay waan la shaqeynayaa saan dawladda ma la shaqeeyo ma la shaqeynayaa een dawligeedna dawladnimadu soo bedelayso kuuna ma halabana maaha een ku waliga soo shaqeynay ba jooga marka qaranka isku soo baa lagu shaqeynayaa qof walbana in sidaan ugu adeegayo ma ugu adeegi doona ka farxi eelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto application-ka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Tree Free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horeeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed